shalay hadii aad gurigaaga joogtay waxaa dhici karta inaadan maanta joogin balse qadartu waa mid kuu qoran oo aan ku seegayn mar walba in ka badan 40 qos oo ka soo barakacay dalka Itoobiya ayaa soo gaaray degmada Buurtinle qosaskan oo ka soo barakacay olaadii ka socotay dalka Itoobiya ee u dhaxeysay qoomiyadaha oramada iyo Soomaalida Maxamed Mursal Umar oo ka mid ah dadkii ka soo barakacay dalka Itoobiya ayaa ka waramaya xaaladda ay ku sugan yihiin dadkan ka soo barakacay dalka Itoobiya. Dalkana waxaan u badnayn dad macnaha beerley baan u badnayn maal aan waan dhaqaynay beerada ku beer ku raac meeso hantidiina macnaha hoos ay u dhaceen qaar bay laayeen way gubeen wixii noolaa marka aan soo farxnay halkaas aan idoo qolo jiliyeedo kaamkaas gudaha halka ku jiray kabacdi markay noloshii macnaha ciiri noqotay hadda wax nagu noolaan kara ay noqon weyday ayaa de anagu soo gaxnay xaggan aanu dowladda Puntland yaanu soo galay maana nasabka anagu macnaha uu ka soo jeeday marka dhalashadanadu halka ay ahayd baani way meesha u dhaatay u ka markii baan halkaas u soo hayaanay dad fara badan oo wadanka macnaha ku dhaqnaa Itoobiya dhaxdeeda weyna oromiya u sii badan nawaanu ahayn haddana inta waxaan ku nibi dad 24 qoys aan hadda ayaan ku nibi meeshan Burtile banaankaan yaan deganahay waa isdaba soconaa habeen kastaba qaar baa yimaada dad la marar kale haysiya mobile mini loo sheegtay dad la lay ah waxa ku dhimaatay in faa deelkaas dadku macnaha de anagu intaan ogeyn macnaha saddex qof baan anaga meeshaan ka soo kacnay ku dhimaatay laakiin de dadka isdaba socda in ma meel bu degan orma dhaxdeeda ya laay markaa waxa laay orma laysay waagan orma markaa dadka dhibaad ka ogeysatay laysay dhacday soo barakicisay marka dhibaatadaas aanu ka soo qaxnay banaanka kaamka degmada Burtine waanu joognay meesha banaankaas aan joognaa saasan marka dhibaatadaas anaga keentay hadda halkaas aanu dadka 24 qoys abaanahay inta hadda timid waan isdaba soconaa wax macnaha hadda ciyaar ku soo dhamaanaysa dadkaasi ma aha niba goor yimaada baan nifarad ku maatay niba waqti macnaha uu fursad in uu saamaday inuu macnaha soo taga ma nool uu ku soo raaco dhul dalug laga iman karo ma aha wadanku waa wadan baabuur laga soo raaci karo muddo kicsa ku soo wadaya waxa sheegtay in meesha ay soo qaxdeen dil iyo dhac inta waa kala kulanteen haddana ku sugan tihiin dowladda degmada Buurtine hay-adaha caalamiga ah iyo dowladda Puntland oo deegaanadeeda soo gaarteen waxa u baaqsan waxaan ugu baaqaynaa hadday hay-ad tahay hadday dowladda Puntland tahay hadday dadweynaha tahay kale Soomaaliyeed in gurmadka degdeg ah la soo gaado ka baahan 24 qoys ah ee waayeelku ku jiro in dhalayaasha ku jiraan caruurta ku jirto oo muluug ku jiraan banaanka baahidaana u fadhiya ayaa nahay dhaxanta iyo roobka iyo cadceeda xaaladda ay ku sugan yihiin hadda ma aha mid wanaagsan balse waxaa maanta gaaray nabadoonada iyo maamulka degmada waxayna dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland iyo hay'adaha caalamiga ah ugu baaqeen inay garab istaagaan maadaama lagu laayay magac Soomaaliyeed laguna dhacay wixii hanti haysteen say u sheegeen waa dadkoodii la laayay waa dad la dhacay waa dad la soo furtay waxay wataan male anaga la joogna biyo ma wataan baad ma wataan waxay wataan male neef xoolaha ma wataan lacag ma wataan waxay wataan male dadka dhibta dhibta ay sheeganayaan bay qabaan anagu degmada Buurtine hadaan ahana waa naga awood ballaaran yihiin 42 hadda joogta boqolaal waa soo socdaan si aad maqlayseen habeen walba waa yimaadaan waxaan codsanaynaa dowladda Puntland haday tahay caalamka dadka islaamka haday tahay cid walba oo na dhageysanaysa oo saxaafadda laga arkaysa haday tahay kuma filin dadkan dowladda Puntland iyo dowladda federaalka waxaan leeyahay shacabkan Soomaalinimaa lagu soo laayay Soomaalinimaa lagu dhacay Soomaalinimaa baa ay dhibta u soo gaadhay wadan aysan lahayn bay ku noolaayeen waa ka soo qaxeen waxay idinka baahan yihiin dib u dejin iyo nooleyn iyo ka warqab idinka mas-uuliyadooda saaran tahay waxaan ugu baaqaynaa dowladayada Puntland inay arintaa ka hawlgasho oo dadkaas ay il naxariis la ku fiiriso oo wixii ay u qaban karto u qabato wixii kaloo ay u qareemi kartana ay u qareento iyadoo loo sameynayo dib u dejin dadkan waa qaxooti rasmi ah wadankaas Itoobiya ay ku noolaayeen walaalahayn ahaa oo ka soo barakacay Itoobiya oo deegaamada oromada ka soo cararay oo hantidoodii iyo dadkii ehelkoodii ah meeshii lagu baabashay sidii odayaashii iga horeeyay ay u sheegeenba dadkan waa dad dhibaateysan waa dad u baahan hiil tolnimo waa dad u baahan in wax la toro waa dad u baahan in la garab istaago anagu reer Puntland ka ahaan waxaan u qabanay wuxuun dhig joojin ah Mawlid Maxamed Kooshin warbaahinta SBC degmada Puntland.